war saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada ayaa sidan u dhignaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka Soomaaliland madaxweyne Biixi ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula yeeshay xubnaha guddida doorashooyinka qaranka kulanku madaxweynuhu la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka ayaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha dardargelinta hawlaha doorashooyinka dalka ku soo foolka leh iyo sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha dhinaca doorashada ee taagan xubnaha guddida doorashooyinka shooyinka qaranka ayaa madaxweynaha uga xog waramay halkay wax marinayaan iyagoo sidoo kale la wadaagay xog muhiim ah oo ku saabsan deeqbixiyeyaasha Soomaaliland ka taageera dhinaca doorashooyinka waxaana madaxweynaha u xaqiijiyeen inay dhinacooda meel wanaagsan u marayso dadaalku ay ugu jiraan inay farsamo ahaan dhameystiraan diyaar garowga jawiga lagu hirgelin karo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka sanada soo socota dalka ku soo foolka leh ugu dambeyntii xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ayaa madaxweynaha uga had celiyay dadaalku ugu jiro sidaanay dib ugu dhicin doorashooyinka dalka ka qorsheysan iyo sida diyaarka ugu yahay in uu meesha ka saaro dhammaan caqabadaha doorashooyinka ka taagan waa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciise Cabdiraxmaan Jumbo telefishinka caalamiga GTN TV magaalada Hargeysa.